gabadha waa tan ka tagay cayn kastay tahay indigeyga waa tan ka jira ina cadeeyay caawana ciil ay ugu dhasho waan cabirayay cadaw ayaa soo amray cidifka hiiraane ciiddu ka hoos dhigay urudadeeni uriyaan wuxuu ka dhigay waa aqal iyo sheeqe codkii maantada ceelasho ku gubay cabil hayaane adceeda guriga laga caawsan jiray cirifka nooleyne ciidamadii xoogaa bixiyay gaaskii caljeeyto xilbana aaran baa soo xilbana aaran baa soo baxay caadka soo maray saraakiisha ciidanka soo amray saanad kalceyne cadawgii ceelashay gubeen wayna carareen war guul ma carbina baqay ciidda jibiyeene guushaas waxaa curiyay cutubyadii kumaandooska iyo caligii deegaanka hees waa tii lagu cayaaro lagu caweynayay cadaw kama calan calan cayn kastoo yahay caadilow allahayow adaan kaa codsanayaay carigeena hiiraan cadaw ka saar cayn kastoo yahayba beenadaan hurdadii ka kacay oo hargeli waaye haadi gabayga waa taan ka tagay har kastay tahay hamigeyga waa taan ka jar ina habeeyaay holaca kacay hiiraa waa hafanayaay halyaayadi waa lagu dilay raggii haybadda lahaaye hooyo ugula hilibkeedii haadda loo dhigaye hada aqbaradka ubadkii ahaa waxay miinaha fanayso hooyo hormuudkeedii la dilay waxaa waxay ilinkii horayso hurdadii ka soo kacay waa halgamayay horween geela waan soo wadaa oo la hori doono helinkuna wuu dheer yahay lagu hayaa maahe inkastoo hankay dheer yihiin hadal ku gaaraynin halginkii cilmi hagar looma kala harin haybta aan ahay hubkay wada qaatay raggii howlkarka ahaaye heeganay galeen gabdhihii haybadda lahaaye hooyooyinkii naga maharin uu ducay nagu habeeyeene hogaamiyii cali jeyta waa hawsha noo wadaye halginkii aan galnay hawsha waan soo gudanay habaarqabay shabaab hiiraan waa laga hayaansiiyey.